ilaahay u naxariisto marxuumad damaantood marxuumad way naga hooseysaa ha bishii dhaweyd bay meherkeedu ahaa sida ii sheegtay aqalgalkeedii makaadii lahaydhaa bishan rabadaan ciidda wixii ka dameeya way aqalgalaysay oo hawshii gurigay ku dhex jirtay ilaahay ha u naxariisto allah u naxariiste najma cabdilaahi meykal ayaa habeenkii xalay ahayd gacanka xaq darani ku dishay magaalada hargeysa najma waxay ahayd gabadh da'yar oo shaqaale ka ahayd wasaaradda horumarinta beeraha somalilan waxaanay si gaara rafiiq u ahaayeen agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaradda beeraha somalilan yaasmiin xasan siciid dirir oo tacsi u diri doonta eheladiiyo qaraabadiiyo cid kasta oo ay ka baxday najmi kusoo dhow telefishinka c b a ilaahay ha u naxariisto inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun waxaan halkan tacsi tiiraaya leh uga dirayaa anigoo ku hadlayaa afka shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha najma cabdilaahi maxamed oo gacanka xaq darani ku dishay xalay tole magaalada hargeysa waxaan si gaara uga tacsiyeedeynaya eheladeedii iyo qaraabadeedii gaar ahaan hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed iyo dhammaan inta garanaysa muuqeeda waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto ilaahay marti la jecelyah ha ka yeelo wax kaloo ma qaban karna waynu ducaynaynaa waxaan leenaa ilaahay hau naxariisto najma agaasmi yaasmiin allahu naxariiste najmo oo maanta sidata magaca mayd shalayna ahayd loogu yeedhay yaasmiin najma cabdilaahi waxa ay dadku sheegeen in bishii hore beherkeedu dhacay aqalgalkeediina loo ballansanaa bacda ciidka maadaama ood ahaydeen dadkii iskugu dhowaa marka shaqaalanimada aad ka wada shaqeynaysan wasaaradda iyo mas-uulnimada aad u ahaydba laga imaado maxaad kala socotay arimeed ilaahay hau naxariisto marxuumada maanta waa marxuumad way naga hooseysaa ha bishii dhaweyd bay meherkeedu ahaa sida ii sheegtay aqalgalkeedii makaadii lahaydhaa bishan rabadaan ciidda wixii ka dameeya way aqalgalaysay oo hawshii gurigay ku dhex jirtay ilaahay hau naxariisto marka aqalgalkeedii arooskeedii bay imika u diyaar garoobaysa waxaan tacsi tiiraaya lagu diraya hooyadeed iyo aabaheed iyo dhammaan eheladeeda walaalaheed oon leeyahay ilaahay qalbiga haydinka reebo iyadana ilaahay hau naxariisto najma oo habeenkii xalay ahayd ee lagu dilay magaalada hargeysa kiiskeeda waxaa ku haya laamaha amniga ee arintaasi khusayso wixii warare ee kasoo kordha arinta najmana waxaad kala socon doontaan telefishinka c b a xamse xayd wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa